dagaal aad u culus ayaa maalintii labaad ka socdo magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool nimankii argagixisadahaa waxaa ku hoobanahayo madaafic iyo ticnika ayaa ku hoobanaysa waxaana socda soo afjaridii sidii horeyba ay u ballan qaadeen isimada dhaqanka iyo madaxda maamulka khaatuma stat waxaa socota soo afjaridii nimanka s n m baa socoto shalay dagaal baa bilowday ilaa xalay baa laysla gabalritay saaka ayaa haddana laysku bilowday ilaa hadda dhowr jaho oo magaalada laascaanooda ayuu dagaal xooggan ka socdaa waxaan rabaa inaan dul istaago khasaaraha horta dagaalkii shalay to oo korodhay dhimashadoo korodhay dhaawaca oo korodhay khasaaraha rasmigaa ee dagaalkii shalay inaan dul istaago waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa goobaha hadda dagaalku uu ka socdo meelaha la ysku haysto iyo sidoo kaleeto fwaxaweeye guulaha hordhaca ee dhinacyadu ay kala gaadheen ayaa iyadana taabanaya inshaa allahu tacala an dul istaagaya waxaan dhanka kaleeto ayadana wax ka odhan doonaa meeshay ku dambeysay jabhaddii buurta gacalibaax iyadana xog cusub baan idinka haya wayna dul istaagaynaa insha allahu tacaala muuqaalka lyge saar o sheergareeyo la wadaaga asxaabtiina lyke tamaam dhadh ka siiyo sidii caadada baynoo ahayd insha allahu tacaala begkana soo falowgareeya aragtidiin noogu reeba qeybta commentga lyketu weliba waa muhiim qofkii saa u furo waa in leygeta dhadhka siiyo haddii uu helayo gurubya ku sheergareeyana luuqyadooga dusiya imankii argagaxisada eesne shalay dagaal soo bilowday weliba habeennimadii soo bilowday habeen hore soo bilowday oo ciidamada s c tallaabo adag oo ay qaadeen oo guul weyn ay ka dhalatay sidii muuqaaladeeni horebaaan uga warranay ayaa waxaa weeye ilaa hadda socda oo maalintii saddexaad galay habeen hore aan ka soo bilownay ciidamada s c baa waxay qaadeen weerar gaadma ay ku qaadeen fariisin ciidamada argagixisada snm ay ku sugnaayeen xilli habeennimo ah ayaana la miray iyagoo waxaaweeye tubaakiya daroogo meel iskaga cunaya ayaa loo dultegay markii lagu dultagaa layidhi ho beriska layidhi si fiican baa waxaa weeye loo jafay labiyo toban baa kaga dhimatay la kow iyo toban bay horey ahaayeen midbaa dib dhaawacyadii dhowr iyo labaatan kaa ee la geeyey waxaa weeye hargeyso loo qaaday iyo burciyi dhankaa loo qaaday ku geeriyooday baa layidhi labaiyo toban bay xogaha hadda xaqiiqada tilmaamayaan in weerarkaasi ay kaga geeriyootay nimanka argagaxisada snn dhankeenna <caniser> wax khasaaraa ma soo sí, gaarin sababto a nimankan ayagoo iska fadhiya oo dhar dhigtay oo tubaakada igl igl iglooda waxa wey lagu soo gaaday baa dusha looga imaadoo lala dhacay dagaalkaasa horta sabab oo ahaa in shalayto weerar ay soo qaadaan nimankai argagaxiisada snm weerar bay shalay soo qaadeen dagaal culus oo laakiin intiisa badan madaafiicda meelaha fog laiskaga tuuro u badan ayaa shalay dhacay laba jaho ayuu dagaalku ka socday dhinaca bari waxaa weeye magaalada laasacaanood toga weyn ee maraaga oo weliba dhowr meelood la yskaga qabsaday ayuu dagaalku u cuslaa dagaalkaasi waxaa dhimashadu waxaa weeye la sheegay in nimanka snm kaga geeriyootay afartan ciidamadii ka tirsan somalilan baa halkaa ku geeriyootay afartan baa shalay somalilan kaga geeriyootay todobaatanna waa dhaawac toddobaatan waa dhaawac inaga xaggeenana dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa laakiin nimankaa waxaa gaadhay jabkii ugu cuslaa jabkii ugu cuslaabaa shalay horta dagaalka kasoo gaadhay saaka ayaa haddana las waxaa wey lasku laysku dhaqaaqay aroortii ilaa hadda dagaal saaka bilowdayba ilaa hadda socda oo waxa weeye jugta risaasta laga maqleeyaa gudaha magaalada laasacaanood weli fode lama kala qaadin waxaana sugaynaa inshaa allahu tacaala in guul weyn ay keeni doonaan nimankii awel horaba guusha keeni jira raggi ay guushu raaci jirtay unbay guushu raaci doontaa dagaalkii shalayto markii laga reebo dhimashadaasiy dhaawaca waxaa khasaare la gaadhsiiyey todoba gaadi baa laga gubay todobbaa laga gubay nimankaa iyagoo afar bay sheegteen laakiin todobo ayaa laga gubay oo qoryaha waaweyn ay saaran yihiin jabkii ugu xooganaa shalu gaahay kan maantana uu ka khasaara badnaan doonaa insha allahu tacaala sidaan rajeynayno waxaan leeya marka ciidamada waxaweye maamul goboleedka khaatuma state horey u socda sidaan inaga filayna sidanay ahayd dhalliilnagama ahayna gubaabin bay ahayd markaan lahayn ciidamadu maxay tallaabo u qaadi laayihiin ciidamadu maxay weerar u qaadi laayihiin ciidamadu may horay u socdaan ciidamadu may weerar tagaan markaan lahayn waxaan rabnay sidan rabnay sidanay ahayd horay u socda insha allahu tacaala nimankaas waxaan rajaynaynaa inaan afartan iyo siddeed saacadood oo soo socotay inay isla gaari doonin oo s c guud ahaanaad ka sifayn doontaan guul baad keenteen guul kalena waxa weeye waad keeni doontaan idaamaka alle waxaan ilaahaydii ka baryaynaa inay nimanka ay noqdaan xabaddoodu biyo inay noqoto biyo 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 inay noqoto oo waxa weeye inta goojacadde ku suganna ay noqoto intii loogu aari lahaa shuhadadii horay ugu geriyootay sideeddii bilood ay ugu dambeysay magaalada laasacaanood horen u socda ayaan leenahay waa iniisoo ducaynaynaa soomali weyna ha loo soo duceeyo ha loo soo duceeyo ducadu waa muhiim ha loo soo duceeyo nimanka mujaahidiinta ee xaqudiririinta ee dhulkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo maatidooda iyo magaaladooda difaacanaya ha loo soo duceeyo nin walba oo soomaaliyeed oo la dulmiyo wuxuu inaga mudan yahay in loo duceeyo inaga mudan yahay in loo duceeyu inaga mudan yahy in la garabisaagu inaga mudan yahay marka nimankaasaa loosoo duceeye s c ee mujaahidiinta ah loosoo duceeyo inshaa allahu tacaala guulaysta hore u socda ayaan leenahay mid kale ayaan inaga rabnaa marka tana iyadu waad ku guulaysan doontaan insha allahu tacaalaa middaa inaga rabnaa waxa weeye war magaaladeenna aan hadda ku kor dagaalamayno markii laga reebo ciidamo yar bixiya oo quloluhu cagta mariya oo waxaweeye oog cagta mariya oo aynaba waxa weeye afarta gaar kala istaago waawey madaafiicda iyo b m ka la dhaca sameeya ciidama ku dhufo ka dhaqaaqaha la sameeyo oo nimankaas waxa weeye maati qaxdo maati qaxday leedahay abwaan la dila abwaan la dilu leeyahay garaad la dila garaad la dilu leeyahay oday la dilo oday la dilu leeyahay waxa weye madaafiic maati lagu ga madaafiic maati lagu garacay leedahay waxa weeye ilaa diinteena ayna faraysa qoladaa waxa weeye dhibkay nagu sameeyeen ee dulmiga kusoo duulay ee haddana kibirku hayo ee madaafiicda maatida la dhacayo inaan iska celino oon dhiiggeenna waxa wey diinteenna difaacano oo dhulkeenna difaacano oo waxawey maalkeenna difaacanno diinta ayayna faraysa marka waxaa le dhibankaas tallaabaha laga qaado dagaalkan way ku jabeen wayna ku jabi doonaan laakiin waxaan rabnaa inta halkan ay ku sao uruurinayaan ee kolba waxa weeye gab laga dhigayo inay xaggaana ka ololaan oo ciyaalku qaxaan oo waxaa weeye maatidu qaxaan oo wiilkii dagaalamaye maanta waxaa weeye weli ku dhiiran inuu dagaalamo hooyadaa yaabaha madafaacbaa ku dhacay la yidhaahdo hooyadaa yaabaha way sii qaxayaan oo meelhelley ku godoonsan yihiin la yidhaahdo taasaan iga sugaynaa tallaabadaasina weli qaadin tallaabooyinkan kaleetao dhan guul baad ka keenteen waa saan rabnay ayay u dhacday insha allahu tacaalaa tallaabadan kale inaga codsanaynana waad qaadi doontaan waana inaga rajeynaynaa dhanka kale buurta gacan libaax asbuucyadii ugu dambeeyey waxay kamid ahayd meelaha ugu hadal haynta badan markii laga soo taga laasacaanood dagaallo dhowr jeer dhacay oo dhex maray ciidamada ka amar qaataa muuse biixi iyo jabhada abdulmediid baa jiray guul weyn bay jabhadu gaadhay ergo odayaalo oo munse biixi u magacaabay oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa baa jiray kuwa iyagu isxilqaabay baa jiray xaggay sheekadoodu ku dambeysay sheekadoodu xaggay ku dambeysay jabhadan horta afar iyo labaatankii saacee ugu dambeeyey waxaa soo gaadhay ciidamo kasoo goostay kuwa milatariga ee somalilan oo jabhada kusoo biiray maalmihii ugu dambeeyeyna waad ogey i ciidamadu si tarantalia ugu biirahayeen jabhadu waxay wadaa tababarida ciidamada ayay wadaa dhalinyaradii beesha garxajis oo dhan iyo weliba qaar kale oo dulmiga ka kaco samaroon ka mid oo qoys walbaba leh ayaa saa ugu qulqulahaya jabhaddu marka horta tababar ciidan bay ku jirtay maalmihii ugu dambeeyey diyaar garow xooggan bay ku jirtaa waxaana la sheegay inay shan kun oo askari ay buurta gacan libax ku diyaarsatay oo halkaa ay ku diyaar garoobeen wax dagaala ma dhicin dagaalkii maalintii hore dhowr iyo labaatanka looga dilay ninka muuse biex ciidamadiisa looga dilay kadib dagaal ma dhicin jabhaddu halkaasay horta diyaar ku tahay waxaa kaleeto oo waxa weeye jabhaddu ay heshay sidaan horeyba u sheegnay ciidamadii ugu badnaa oo si tratalia si tooso ugu soo biiraaya oo isku soo dhiibaya iyagoo hubkoodi weliba wato kasoo goosanaya ninkaa dulmi wadahee dhibaatada badan kasoo goosanaya odayaashii loo diraye muuse bixi uu diray wax natiijaha kama soo bixin jabhaddu waxa ay sheegeen in ninkaa haddii wadahadal la dhigahayo oo jabhadu wadahadal ay gelayso waa in ninkaa xilka u wareejiyo markuu xilka wareejiyo ayay jabhadu kasoo degaysaa buurta gacanlibaax xilka waa inuu wareejiyo uuna ku wareejiyo cid alaal ciddii somalilan laysku raacsan yahay waa inuu ku wareejiya bay dheheen wax natiijaha kama soo bixin odayaashii kaleeta ee iscood isku xilqaama utagayna muuse bixi waxaa layihi idinkaaba wuuu ku yihi jabhada abaabulayba yaa ini diray idinkaa abaabulay kuwiisa uu dirayna waaa lagu soo yihi xilkaadhigo xaaladu halkaasay maraysaa sansan colaadeed baa ka taagan halkaas waxaana rajaynaynaa in jabhaddu ay mar labaad guulaysan doonto oo ay salka iyo dhabarka dhulka ugu dhufan doonto ninkaas waxaa weeye dulmiwadaha ee sharwadaha ee argagixisada taageero ee qoomoluudka kusoo hogaamiya deegaanadii somalilan ee maanta hargeysa foolxumo iyo waxaa weye ceybta lala dhexmari laayahay kadib markuu uu furay guryo qoomoluud oo raggu ay isku fuulaan dumarkuna ay isku fuulaan uu waxa weeye u ogolaaday xubno u olooleeyo qoomaluudnimada waxaana rajaynaynaa xaquu inuu guulaysan doono insha allahu waxaana ilaleeyahay beesha garxajisow waad bilowdeen guul baanad ku bilowdeen laakiin guldara yan ku dhamaanin guul baad ku bilowdeene guuldara yan ku dhamaanin wiilashiina isxilqaamay ee dulmiga diiday ee diintiina badbaadi diinteina badbaadinaya ee dhulkiina badbaadinaya ee da'yartiina badbaadinaya ee ka badbaadinaya qoomaluudnimada iyo waxa weye fisqiga ka badbaadinaya waxaweye garab istaaga garab istaaga garab istaaga oo garab istaag weyn u muujiya waxaana rajaynaynaa haddii aada israacdaan inaad ka guulaysan doontaan idinkan dulmi wadaha inaad kaguulaysan doontaan baan rajaynayna insha allahu tacaala waxba hadda meesha kuma hayo reelaasacaanood buu ku jabay dhaqaalo ma hayo waxa weeye ciidan ma hayo muraal ma hayo wax uu maanta hayo ma jiro ka faaidaysta intay reerlaasacanood xabaddoodu ku foorarto oo qadha ay ku hayaan ka faa'idaysta idinkana oo ka adeegta insha allahu tacala